Inkasta waxa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyari Afrax oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyeeday geerida Maxamed Qanyari Afrax. Cabdullaahi Cismaan Cadeeni ayaa warbixin muurtaasi ku saabsan soo jeedinaya. Waxaa maanta isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Qanyari Afrax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Geerida marxuumka ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyey Cabdulla Maxamed Qanyari oo ah wiil uu dhalay marxuumka, kaasoo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cadwali ayaa sheegay in marxuumka muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Qanyari waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xogeenkii jabhadda USC ka hor inta uusan dhicin hoggaamiyihii jabhaddaas Maxamed Faarax Caydiid. Kadib waxa uu ku biiray dowladdii Cali Mahdi oo uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. 2004 waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sidoo kale musharaxiinta u tartamay madaxtinimada Soomaaliya isagoo galay kaalinta saddexaad kadib Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxa uu ka noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaas laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Bishii Februari 18-2016, Qanyare iyo 8 kale ayaa waxay Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaasoo markii dambe ay meesha ka saareen maxaakiimtii Islaamiga oo hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009 waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay oo sheegay inuu mar kale u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdullaahi Yuusuf, isaga oo yiri, "Aniga safarkii hore musharax waan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waxaa haddii la i doorto qaban doonaa wax badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aan isu keeno, nabadna ku soo dabaalo, xabad dambana aan qush laga siin." 2012 waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalka ah, laakiin markii dambe May 2013 waxa uu xilkii ku wareejiyey wiilkiisa Cabdulla Qanyare. Waxay xilligaas ka dambeeyeen waa uu xanuunsanaa. Maanta ayuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi tiraayo leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Mudane Maxamed Qanyari Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraayo leh u dirayaa qoyskii, qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyari Afrax. Marxuumku waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dadaalladii dib u heshiisiineed ee dalka, isagoo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa eebbe ugu baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeday geerida ku timid Maxamed Qanyari Afrax oo si weyn looga yaqiinay gudaha Soomaaliya. Mahadsaned Cadaani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goor dhow ku wajahan deegaanka hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab ayaa warkan gaalkacyo ka soo diray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre oo maalmihii dambeeyay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga ayaa maanta booqday jaamacadda ummadda ee degmada Cabudwa, qayb qoyiga gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa booqasho ku sameeyay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda ummadda ee degmada Cabudwaaqa ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudugga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa khudbad u jeediyay dhalinyarada ku sugan degmada Cabudwaaqa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kula hadlay gudaha magaalada Cabudwaaqa ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kana dalbaday inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugga si sare loogu qaado hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa saacadihii ugu dambeysay kulamo kala duwan la qaatay madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
dhanka kale tana raisul wasaaraha xasan cali qeyre ayaa ku wajahan deegaano hoorle oo ka tirsan dowlad goboleedka galmadooga raisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa la filayaa inuu gaaro degmada guurceel ee gobolka galgaduud halkaas oo uu tagi doono inuu kula kulmo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta galmadooga si uu ugala hadlo arrimaha dib u heshiisiinta galmadooga oo muddooyinka intamatay raisul wasaaraha soomaaliya uu ku guda jiray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa soo dhaweyntiisa laga dareemaya degmada guurceel iyo deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmadooga halkaasoo la filayo in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo cali xasan barkada caliga wararka shabeel galmudug faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax iyo dagaal toos ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka hiiraan guuleed cumar xasan ayaa warkan faahfaahinaya sidaan ku helayna wararka ka imaanaya gobolka hiiraan dagaal u dhexeeya al-shabaab iyo ciidamada dowladda soomaaliya ayaa ka dhacay agagaarka degmada buula burde ee gobolka hiiraan dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay weerar toos ah ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha degmada buula burde kaas oo ku yaala duleedka magaalada dagaal muddo kooban soconayay ayaana ka dhacay halkaas waxaana jira khasaarooyin isku jira dhimashiyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray inkastoo aysan jirin faahfaahin badan oo saraakiisha ciidamada dowladda ay ka bixiyeen dagaalkaasi al-shabaab war ay baahiyeen ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda dagaalka waxayna sheegeen inay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen hubkii ay wateen askartaas ay dileen al-shabaab dhinaca kale agagaarka deegaanka halgan ee gobolka hiiraan ayaa ka dhacay qarax miino kaas oo lala beegsaday kolonyo ka tirsanaa ciidamada etoobiya qaraxan ayaa la sheegayaa kadib in ciidanka etoobiya ay xireen aaga uu qaraxu ka dhacay sidoo kalena ay jirtay rasaas ay ridayeen ciidamada sida ay xaqiijinayeen qaar ka mid ah dadka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay war ay al-shabaab dhinaca kale baahiyeen ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa ayay sheegeen in qaraxaas ay la haleeleen ciidamo lugeynayay kuwaas oo galbinaya kolonyo ka tirsan ciidamada etoobiya oo marayay agagaarka deegaanka halgan ee ka tirsan gobolka hiiraan taliska nabadsugada soomaaliya ayaa shaaciyey magaca iyo sawirada sarkaal ka tirsanaa xarakada al-shabaab oo ay sheegeen uu isku soo dhiibay dowladda soomaaliya hay-adda nabadsugudaha iyo sirdoonka qaranka ee nisa ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda twitterka waxa ay ku sheegeen inuu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa xarakada al-shabaab nisa ayaa waxay intaasi ku dareen in goorro muqdisho uu soo gaaray mukhtaar maxamed cabdi mukhtaar ganey oo ahaa sarkaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa xarakada al-shabaab sida warkooda lagu yiri kadib markii uu nisa ka dalbaday inay u sahasho sidii uu soo goosan lahaa weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka xarakada al-shabaab oo ay kaga hadlayaan sarkaalkan la sheegay inuu ka tirsanaa ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda soomaaliya dhowr jeer oo hore ayay talisku nisa sheegeen inay isku soo dhiibeen saraakiil iyo dagaalyahana ka tirsan xarakada al-shabaab dhanka kale xarakada al-shabaab ayaa soo bandhiga saraakiil iyo askar ay sheegaan inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo isku soo dhiiba dhanka xarakada al-shabaab ciidamada maamulka puntland ayaa howlgallo ka sameeya dhulka buuraleyda ee gobolka bari mahad maxamed cabdiraxmaan mutawakil ayaa warkan qaada dhigaya ciidamada amniga dowlad goboleedka puntland ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey aagga buuraleyda caalmadow ee gobolka bari howlgalkan oy fuliyeen ciidamada gaarka b s f ta puntland ayaa la sheegay inay ku burburiyeen keed hub oy lahaayeen dagaalyahanada xarakada al-shabaab sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka puntland howlgalka ayaa si gaara looga sameeyey tuulada madarshoon ma jirto wax hadaloo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada xarakada al-shabaab balse ciidamada amniga dowlad goboleedka puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan aagga buuraleyda oo ay sheegeen xilligan ama ay rumaysan yihiin inay ku jiraan dagaalyahanna ka tirsan xarakada al-shabaab halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee shabeelle madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa dhexal sugaha dalka sacuudiga kula kulmay waddanka jabaan halkaasi oo iga wada qayb galayaan shirkii dalalka loo yaqaano G20 trump ayaa bin salmaan kala hadlay xoojinta xiriirka maraykanka iyo sacuudiga iyo sidoo kale xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka bariga dhexe
madaxweyne Trump ayaa gudaha dalka Mareykanka waxaa ka haysta cadaadis siyaasadeed oo ku aadan sababta ugu hadli waaye kaalintii uu Maxamed bin Salman ku lahaa dilkii saxafigii Suudiyaanka ahaa Jamal Khashoggi ee sanadkii tagay lagu dilay dalka Turkiga. Arintan ku saabsan xiriirka labada dal ayaa Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu tixgelinayo in boqortooyada laga iibiyo hubka ku kacaya balaayin dollar. Kongreska Mareykanka ayaa bishan horaanteedii u cadeeyay mashruuc lagu joojinayo hubka laga iibinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xoogaga ururka Taliban ayaa weerar culus ka fuliyay dalka Afghanistan, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof oo ay ka mid ahaayeen askari iyo saraakiil ciidan. Booliska ayaa sheegay in Taliban ay weerareen ciidamada dowladda ee ku sugan Baglan, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah oo muddo badan socday. Weerarka ayaa lagu soo beegay xilli Taliban ay wareegii 7-aad ee wadahadallada kula leedahay Qatar saraakiilka socota dalka Mareykanka oo doonaya in kooxda heshiis nabadeed ay galaan si loo joojiyo colaadda 18 sano ka socota dalka Afghanistan.